madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa saaran diyaaradan hadda soo agadhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaana la filayaa inuu hadda ka soo dego mas-uuliyiin kala duwan ayaa daawadayaal halkan taagan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland maadaama uu hadda soo degayo madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani marka mas-uuliyiin heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa halkan taagan waxaynu joognaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho marka sidaad u jeedaan diyaaradaas halkaas taagan ayuu madaxweynuhu saaran yahay mar dhow ayuuna soo degi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna ku sugan magaalada Muqdisho oo maalin dhaweyd yimid mas-uuliyiintan iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa kale ee maamul goboleedyada ayaa ka qaybgeli doona shir ka dhici doona xarunta Xalane kaasoo lagu dhammaystirayo ama lagu sixiyayo heshiiskii sida qorshuhu yahay 17 September ama 17 September marka mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaas taagan oo xildhibaano iyo wasiirro iyo xubno kala duwan ba leh kaamiramaanada ama bahda muuqaal duubayaasha ee Puntland State ama madaxtooyada Puntland ayaa hadda markaasi ayaa markaasi hadda taagan madaxweynaha ayaa hadda soo degaya Saciid Cabdullaahi Dani ayaa soo degaya qaar ka mid ah maya sidaa u jeedaan mas-uuliyiin kala duwan oo xildhibaano iyo wasiirro iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa halkaas taagan madaxweynahana mar dhow ayuu soo degi doonaa sidaa u jeedaan qaar ka mid ah staafkiisa ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha ilaaladiisa ah ayaa halkaasi ka muuqda dabcan waa u jeedaan ciidamada gaarka u tababaran ee madaxweynaha ilaaliya mudane Saciid Cabdullaahi Dani marka madaxweynaha ayaa soo degi raba mudane Saciid Cabdullaahi Dani sida aad u jeedaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaas taagan Saciid Cabdullaahi Dani ayaa loo galbin doonaa meesha loo qorsheeyay inuu ka dego markaasi meesha guriga uu ka degi rabo ayaa loo galbin doonaa madaxweynaha madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hadda diyaaradda ka soo degaya sida aad u jeedaan madaxweynaha ayaa soo degaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu gacan qaadi rabaa mas-uuliyiinta halkan imaanaysa madaxweynaha ayaa salaami raba madaxweynaha ayaanan gacanta ku salaameyn xaaladda cudurka corona awgiis
لكن وهاتنا يا جعنتا مدن السعيد عبد الله الدني والعوينات دولة بنتلاند في أي بيد هذا صوت قلي وحنا أو هالكاس أيو كل سنة يا سوليين كل دوان أو حلبان نو كتر سن دولة إيو وسيرة يا يبنا قيف كأسود دوين تا الحوين السعيد عبد الله الدني تلي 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 اللي بعنا يسولين كل دول طيب تفكير جديدة أيوه ماذا حوينه وقلي لبانو يوسيرو هيا مدحوينها اوغلا يا قيب تفي اي بيدا هالكاس او كويرا نصندون وزيرة يا حلبان يا مسؤولية كلا يا قيب تفي اي بيدا مدحوينو كويرا نصندون اوغلا يا بسم الله الرحمن الرحيم آدي آد بوم حسنتهين أرباعين تقيبية ذكال دوان مدحوينها دولة بنتلان مدن السعيد عبد الله الدني وفتوه قامين ايو ايا قرل ويتسوغاري مقالة مقدشو عاصمة دالكا مدحوين السعيد عبد الله الدني مسؤولين كال دوان ايا هل كان كسور دوي وفتيه سوحا وكاكبين حبنها قولها وزيرة دا حبنا كاترسان يسراكي المدحتو ايو طبعا آد بان أبوغا ديني الناس دا وناكسان مدحوينها لوسو دوي وحان أمهد علين ان مسؤولين تكال دوان رج دمر بله مدد ديرمانتا تاغنا غرونكا دياردها يا دان عبد مغالده مقدشو سي اي هلكان مدحوينها يو وفتيغيسا او سو دوويان ادي اهد با امه سنتين وانو دونهي ان مدحوينها يو وفتيغيسا وها اي او يمادين هلكان ان سفر لا خريره سفر شقو او قيب كا اه سفرada ان لوغا شقينايو مسيركا دالكا اريمها سوماليا غار اهان دورشوينكا سوماليا ان وحانا او كا قيب galaya shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho kaasi oo looga tashanayo sidii dalkaani uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay doorasho sharciyad leh doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17kii September 2020 la gaaray iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin لها وحنا وقيب كي هي جد صعد كا جودة هام بدل كصوماليا أرمها سياسة دجارة هندور شو ينكا ففاهين تا إنتاسي كبدن يصير أو شركة أو قب صامو يقولي وحيابها للجارو مستقبل كا وسلو ده شجنا هذه أدبر يدقو مهد علينا يا لفتركينا دور كي يددال كا قب حين إنسان إن أدل كا نتبيسان إن جودة هام بهور مركز صعدة قاعدة نسامي لو ده شو كتب مهسنتين